كنت معتي شرف وين بين واحد إن مقالة نيروبي اللي بوفدي وكاكا للسعودة اللي بدأ دولة دود الصوماليا هي كينيا أي معلمه اللي صورها في أردن هل كان كلها هين وذا هذا الشركة صدحات وذا جركة إسكاشيغا لبدا دل كينيا هي صوماليا وفدق الصومالي رنتي وحاوين رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية ومانتي نسوق غاري على شرفه هنا لو صحيح يا رنتان ايوه وفدق كينيا ووزير هذا اي جوغين وزير كهرمها دبدا وزير كغاشانديغا وزير كغناعسيغا وزير كدولست هودا وزير كوحبرشادا حقي انا وحاج جوغي وزير هذا ديغودا انتاس وكمدي هاي وزير كوحبرشادا وزير كغناعسيغا وزير ك أمني جودها وزيرك دولست هودا إيوه وزير كوحجانك كلوميسيغا إيوه بلو إيكونوميغا إنت أسبوع جوغان كلن كان وحوها شركة صدحات والله بدأ دليشان هشي سيدا نشيسي سيدنا مرهورا يا لوسو بلمي لكن كان وحوها كي مد بد جوغا هشيس أي جارين بلا بدأ مدحوينه سنة كي هوري هل كان يكو جارين وأرما كوساب سنة arimaha immigration iyo socodka dalka ee heshiis reer gaaray marka qodobada ugu muhiimsan oo maanta halkan lagu qaada dhiga waxay ahaayeen saddex qaybood ayay xoog saarayeen mid ka mid ah waa arimaha dibadda iyo arimaha amniga oo qodobaha kan ku xigana wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga kan ugu dambeeyayna wuxuu ahaa arimaha bulshada marka dhamaan waxa heshiiska hadda lama wada tixi karo laakiin qodobada ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo in ganacsigii la isku furo oo malayga Soomaaliya iyo kalluunka badda Soomaaliya oo Ilaahay nagu marnaysay khayraadkaas in albaab cusub loo furo waxaa ka mid ah waxbarashada oo runtii iyadana macallimiinta tababarkooda iyo isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo maamulka xagga tacliinta oo iyadana heshiis fiican laga gaaray waxa kaloo laga gaaray arrimaha siyaasadda labada dal diplomatically aad bay isugu soo dhow yihiin in regionka gobolka iyo dibaddaba arrimaha issueska jiraba in la iska kaashado la isaga soo dhawaado dhammaan marka arrimahaas kale waxbarashada la gaaray blue economyga sidaan u tilmaanaa waxa laga tilmaamay ciidanka iyo amniga iyo xuduudaha ayaa waxa laga tilmaamay oo iyaduna uu heshiiskan taabanayay oo ilaa dhammaanaysa iyo isku socodka dadka ilaa qaybo ka mid ah wada hadalkoodii uu socdo ilaa October la rabo in la soo gabagabeeyo iyo July marka dhammaan runtii labada dowladood albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay JCC-dan dowladaha qaarkood Kenya waxay la maraysaa kii soddonaad kii soddon iyo saddexaad bay la maraysaa laakiin annaga hadda waxaan joognaa saddex baan joognaa marka runtii iskaashigaas weyn ayaa albaabkaas furmay waxayna tani muujinaysaa xiriirka leadershipka dalku uu abuuray oo labada dal Kenya waa la xasuustaa dhowr sano kadib meeshii la kala joogay laakiin hadda in la isku furmay oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkan ay ku leeyihiin ganacsiga xoolahooda iyo dhan ay joogaan Kenya albaabka ugu dhow Soomaaliya ay ahayd sanadihii la soo dhaafay soddonkii sano la soo dhaafayba marka in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso in xiriirkaas la rasmiyeeyo oo loo yeelo dokumenti si dadkeena xoolaha halkan ku haysta iyo kuwa imaanaya ee raba inay maal gashadaan intaba si ay u helaan wax ilaaliya iyo heshiisyo ilaaliya ayuu heshiiskani qotomay runtii marka guud ahaan guul bay noo wada ahayd labada dalba dhammaana waxay ku qotomaan tiim adag oo wasaaradaha ka kala socda iyo xafiiska prime ministerka ayaa saddexdii maalmood la soo dhaafay wadahadalkan meeshaan ku hayay marka dalka soomaaliya runtii si fiican bay u mateleen wasiiradii yimid soomaaliya si fiican bay u mateleen waxaan rajaynaynaa heshiisyadani ilaa iyo waxay socon shirkan shirka ku xiga ayaan ilaaway oo wuxuu dhici doonaa maaragtay muqdisho ka dhici doonaa sanada soo socotaan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo marka saas uu soconayaa shir lagu review garaynayo oo wixii ka qabsoomay iyo wixii ka hirgalay ayaa sanada soo socota May magaalada muqdisho ka dhici doonaa shirka JCC-da xigtana iyaduna waxay dhici doontaa 2026 marka dhammaan qodobadaasi runtii waxay ahaayeen qodobo dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkani u yahay dalkii labaad qodobo maslaxadooda iyo labada dal maslaxadiisa
كترجمي هايان قول بين هرنتي نقص ولا ماذا مانتي وداركيسين شركة جرايد هل كان لو غبطي هشيسكو فافاسنا دتك الصوماليات ووزارتي وخصي أيه لو ذاك دونه